wuxuu yidhi geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaashaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa. Dumar iyo carruur iyo dammanuu harkacayaa, dad halkay ka maagaan usha weeya lagu dayo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaafuuna ujuurakum yowma alqiyaama fama suxsixa cani naari wa udkila aljannati faqad faasa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lghuruur. Waxaan tacsi tiraayala u dirayaa shacabkii ku geeriyooday dhacdadii maalintii dhaweyto intii ku dhimatay. Waxaan u ducaynayaa dhammaanba shacab askar inta dhaawaca ah ee dhakhtarada taalla, ilaahay ha uga dhayo oo haka kiciyo. Intaa waxaan u dhaafayaa golahani waa golihii shacabka, sida qodobka 90-aad ku xusan. Waxaanu ka wakiilanahay, waa xubno ka wakiilaa dadweynaha. Mar haddii ay waxa weeye mashaqadaasi ku dhacday ama waxa weeye dhibaatadaasi ku dhacday, dadkii aanu ka wakiilka ahayn inaanu u hadalno xaq baanu u leenahay. Waxaana naloo dhaariyey oo naloogu dhaariyo dhaarta ku xusan qodobka 192-aad, diinta iyo dalka iyo dadka. Diintu ma ogola dhiig cayaar ama waxa weeye dhiig laska daadiyo. Dalkina ammaankiisii baaba iminka khalkhal ama waxa weeye sida dexalay toleba la sheegayey, dad aan la garanayn baa dad toogtay. Waxa weeye khalkhal baad markaa moodaa, ammaankii baaba khatar ku jira. Shacabkiina waxa weeye maalintii dhaweyto dee waxa weeye ilaa 7 ayaa ku geeriyooday dhacdadii waxa weeye ka dhacday Khamiistii mudaharaadadii. Marka waxaan leeyahay dalka waxa weeye xaq baanu horta u leenahay inaanu hadalo, waajibaadka iyagii weeye inaanu hadalo, sababtoo ah iyaga aanu ka wakiilnahay. Waxaan leeyahay oo cid kasta aan baaq ugu dirayaa inay waxa weeye si sharciga lagu soo ay ku soo noqoto oo ay sharciga ku soo dabaalmaan. Madaxweyne iyo cid kastoo ay khusayso, waxaan leeyahay war sharciga ha lagu soo noqdo oo sharciga ha lagu soo dabaalo oo waxa weeye ha lagu wada hadlo, miiska wada hadalka ha laysugu yimaado, oo yaanay noqonin in dhibaatadu sii socoto oo shacabku geeriyoodo oo ay dhaawacmaan oo la xidhxidho taasi ay dhici. Madaxweynahana fariintan u diraya waxay tahay, wuxuu yidhi geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaashaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa. Dumar iyo carruur iyo dammanuu harkacayaa, dad halkay ka maagaan usha weeya lagu dayo. Waxaan leeyahay qofba wuxuu ku degan yahay halku daacad kaga tago, qofba wuxuu ku degan yahay halku daacad kaga tago. Mas-uuliyadda ugu sarreysa maanta dalka ugu sarreysa waa madaxweynaha. Madaxweyne adaa halka lagaaga baahan yahay, halka adaa lagaaga baahan yahay. Cirana dalka madaxweyne kama aha, faysalle madaxweyne kama aha, xirsine kama aha, axsaabta mucaaradkaina kama aha dalka, ma aha xukuumaddii. Adiga weeye ninka lagaga fadhiyo halka, adiga weeye ninka la doonayo inuu talada iyo tanaasulka iyo iskuwadka iyo waxa weeye isku kaxaynta iyo isku ilaalinta ka shaqeeyo. Waan la qabnaa dhammaanba xildhibaanada ee halkan taagani golaha in si degdega loo furo, si aanu waajibaadkayga u gudanno, wixii aanu xaq u leenahay u qabsanno, dalka xaaladda uu ku jiro aanu uga hadalno, xeerarka iyo wixii la ysku hayana aanu u saxno. Waxaan kaga tegayaa xasilooni buu dalku u baahan yahay iyo nabadgelyo. Taasun baynu wax ku nahay, taasaynu waxa weeye ina dhaqaysa, taasaynu dal jiradee ku ahaanayna haddii intaa la waayo. Waxa weeye intaas waxa weeye wax jiraya dee ma jiraan.